khayraadka ku jira dhulku waa hantida kaliya ay leedahay umada degan dhulkaasi degmada gabagabe ee gobolka Togdheer waxay dhanka waqooyi bari kaga beegan tahay magaalada Burce ee xarunta gobolkaasi waxaana markii ugu horeysay ay shakhsiyaad ka mid ah dadka deegaankaasi oo ka mid yahay Maxamed Xaaji Axmed ay tijaabiyeen sida ay warshad sibirka soo saarta uga hirgelin lahaayeen taasi oo sida uu noo sheegay mudane Maxamed Xaaji Axmed ay darseen isla markaasina ay hubiyeen sibirka ku jira goobtaasi TV-ga Aerial waxa uu gaaray degmada Gabagabo waxaana la hadlay qaar ka mid ah bulshada degan deegaankaasi kuwaasi oo sharaxay muhiimadda ay u leedahay hadiiba deegaankooda laga hirgeliyo warshada sibirka soo saarta waxaana sidoo kale ay bulshadani baaq u direen madaxweynaha Soomaaliland iyo cid kasta oo ay khusayso arrintani oo uu hor istaagay wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland sida uu noo sheegay Maxamed Xaaji Axmed oo isagu hawshaasi gacanta ku hayay in sibirka laga helay ee ansaxay ee la soo ansixiyey hawshiisu bilowga uun imanka noo tahay inaanu bilaabanno oo dowladduna nagu gacan qabato shirkadduna ay soo saarto haddii dalka laga soo saarayo sibir fara badan iyo mid shibitada meeshiisa ah iyo mid dhulka kaleba ku jira haddii la soo saarayo ummad waa u baahan tahay waanu soconayaa ninkii geela ku heesaayey wuxuu yidhi ninkii ku hakrada hadhuu madhan iyo haraati u qarin markaa iyadoo aan nala hakranayn yaan nala ka raagin haddii sibirka dee wasaaraddii macdanta ay ansixisay oo wasaaraddii oo dhammo kale ay masixiyeen waxaanu jecel lahay wixii ay maanta qusayse ee ku dhiman ee madaxweynuhu ku siman yahay dee buxuga golaha sare ah waxaanu jecel lahay inay noo ansixiyaan weeyaan kama maanta kama aha wallaa dowla weynaatay warshadda way ka joogsatay soo ansixiyey waa warshad aan wixeedu gacan culal ku jirtaa ahayn waa warshad lagu qarash garoobay maskaxi ku baxday waxa weeyaan dee waa aynu wixii culaqabateen iyo calaqad kusoo jeedinay ama seheedhe madax iskaga duubaya waa ma ogoli ma yeelayno manar yeelayno waa warshad wanaagsan waxay ku taalaa dalka kala barhkiisa Soomaaliland kala barhkiisa ayay ku taalaa waa haweeye bari iyo galbeed waxay kala barhka ayay ku dhow tahay intaasoo dhalinyaro halkaas soo joogtaa shaqay ka helaysaa islaamaha ka helaya ciyaalka ka helaya waxaan u baahannahay in wax naloo qabto ugu horreyn wax naloo qabta baan u baahannahay warshadda sibirka waxaanu nahay maanta haddaan nahay degmada Ragabagabe way xagaradkeedii waayeelkeedii dhalinyaradeedii odayaasheedii haweenkeedii waxaanu ka soo horjeednaa in nana ka hakrado khayraadka dalkayga kasoo baxay maadaag xabuurtaasaa leedihin idinku yaanu anagu leenahay ee ku dhalanay ee meel jiray weligii yaanu anagu cala haba u garayn dheesaakiisa qaadnay haddii shiina noo soo saarayo oon warshad ka helayno odaygana la soo baxay iyo odayaal kaloo Soomaalilandi dalkana waxbay u tahay annagana waxbay noo tahay naafiga u horeeyana wuxuu u soo baxayaa degmada naafiga labaadna gobolka ka saddexaadna Soomaalilan war yaa diidan war waxaan maqla waxa ugu liitaa oo dhegtaydu maqasho amaan ugu necbahay dalkaaga ciiddiisa wixii kaaga soo baxayo aan adigu la soo baxsoon aan anagu la soo baxnaa anagu samaysanayno ayaa lagaa hortagaya war waxaas caqli maaha geesta kale waa kan Maxamed Xaaji Axmed oo Aerial TV kula hadlay goobta ay u qorsheeyeen inay ka hirgeliyaan warshadda sibirka waxaana uu si faahfaahsan u sharaxayaa heerarka ay la soo martay hawsha warshaddaasi iyo caqabadaha haatan haysta sidii ay u hirgeli lahayd waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan talaada aanu ku soo noqonno buurta tan maraaxil badan ayaanu ka soo marnay buurtan markii ugu horreysay guurtida magaalada degan sanad horteed ayaan markii inlaynlaynti horreysay aanu marnay waxaanu weydiisanay codsi aanu leenahay ma ku saxansanaa sibil ma ka saxmaynaa magaaladana degantiin waxayna yidhaahdeen haa markii intaas loo dhacday waxaanu u noqonnay inaan wasaaraddii macdanta iyo tamarta ku noqonno oo aanu u sheegno inaanu makiinadiina iibkoodii galay annaguna aanu tegayno jaayne oo aanu soo saxeexaynayno dhiilka warshadda quruxdeedu waxay tahay dad training badan uma qabaan farsamada samaynta sibirka carqalada badan ayaa kaga dhacday waxaanu isla ogolaanay annaga iyo shirkadda dibadda nala shaqaynaysa inay noo tababaraan shaqaalaha
kuwii foundationka dhismaha hoosta iyo kuwaana aanu anagu keensano sanadka dabadiina ay markii trainingka noo dhameeyaan iska tagaan, balse maxaa nagu dhacay? Waxaa nagu dhacay wasaaraddii baa nuu tagnay, dhiijigaa u tag, keer kale u tag, kan kale u tag. Shan iyo afartan cisho ayaan joogay, warqadahoodii waa ka tii ugu dambeysay wasaaradda baamisharia waa sharci na siiya aanu dhagaxa warshad ugu keensano. U tag baa la yidhi macdanta, waan nuu tagnay macdantii, waabay qorto waa taaso, waxaa leedahay ruqsadoodii siiya, waana samaysa warshadda. Waxaa intaa u dheer dabadu dari mayno, dabadu ma wadno, waddanka gudihiisa ayaa lagu dhisaya. Shan iyo afartan cisho markaan joogo madaxweynaha u tag, madaxweynuhu dee shaqaaluu leeyahay kagood ugee baan ku yidhi kii dhiijiga ugee adigu madaxweynaha wuxuu ku yidhaahdo ka soo celi dabadu marka aanu tagno. laakiinse warqadan aan sitaa madaxweyne, madaxweyne dadaa ka hooseeya, dadkiisii ka hooseeya shaqada si waxaan u qaban karay. Waa wasaaradda ganacsiga, ta ganacsiga weeye, wasiirka ganacsiga waanu tegay bil iyo bar horteed oo lada qaba buu yiri. Tii tamarsu markay keentay wuxuu igu yiri madaxweyne u tag, war maxaa maga ima qabta waayeel tag lama yidhaahay, wuxuu ku tagaa baalas macnaha hadduu yahay wasiirkaaga baamisari, baamisari baan intaa ku soo leeday weligay kaagaasoo kale kuma arag, ninkaasoo kale weligay intaa baamisari joogay kuma arag. Waxaan ku leeyahay ka fiirsada ganacsiga dalkan ee dhiiriya horaha u dhaqaaqo, taasoo loo baahan yahay looga faa'iideeyo mujtamaceena ku dhaqan Somaliland. Maxamed Matan Gabalaax, Maxamed Mooto, Aerial TV, degmada Gabagabe ee gobolka Togdheer.